waa yahay qaybta labaad ee heesta su-aasha cilmi boodheri waa la wada yaqaanaa. waxaan rabaa ninkii ugu horeeyo soomaaliyeed ee u dhintay jacayl ama waxaan caashaqa la yidhaahdo laba kale oo lamaanaana waa lagu daraayo sa yidhahdaa taariikhdoodu tahay oo loodhan jiray anigu kolegaasaa magacyada u maqlayd muliya iyo ama xuseen ama anigu meecaad baaba yaabaan u maqlay muliya iyo meecaad laba qof oo isu nafbaxay oo aan iyaga ku dhowda filayo ilaa haddadan inaan meel laysla dhigin waxay sheekadoodu ahayd cilmi berbera ayuu ku aasan yahay sanadkii 1977 ayaanu tagnay magaalada berbera waa la dhammaa ama heesaaga ragga ah ee caanka ah oo dhammi meesha way marayeen allahu naxariistay maxamed boogaa marayey axmed boogaa marayey darara malaa marayey shimbir baa marayey faysal baa marayey cabdiqays baa marayey maxamed warsame qaasaale nin la yidhaahdo ayaa marayey anaa marayey gabadh la yidhaahdo saare siyaad ayaa meesha maraysay koox waqtigaa la abuuray oo magaceeda loodhan jiray barkad cas oo magaceedu uu kasoo jeedo ninkii abwaanka ahaa loodhan jiray berigii hore daraaya cas ilaahay hau naxariis. markaa goor galabnimo aanu berbera tagnay dabeedna udheel baanu ku tegnay rag baa magaalada iska galay magaaladiina raggaas waxay u sii dhiibtay ama waxaa sheekada meesha dhibaahayd ma jeceshiin inaanu idin soo tusno xabaasha boodheri xabaashii boodheri bay tageen waxaa ku jiraysta nin la odhan jiray cabdiraxmaan xasan oo heesi jiray ma taqaani cabdiraxmaan xasan waa maqasheen soo ilaahi hau naxariis cabdiraxmaan dabeedna rag baa tegay xabaashii boondari anigu maanay raggii tegay odhelkan joogay laakiin ragga meesha tegay waxaa kamid ahaa cabdiqays baa kamid ahaa maxamed booga allahu naxariista kamid ahaa axmed booga kamid ahaa faysal baa kamid ahaa. dabeed xabaashii markay tageen way soo noqdeen dabeetna odhelkiibay yimaadee runtii iyagoo aad u murugaysan aan idhaahdo malaa galabta waan hubaa in xataa qaarkood ay ooyayeen. dabeedna waxaan weydiiyey maxaa idinku dhaca waxay waxaanu soo aragnay xabaashii boodheri markay saa yidhahda waxaa igu dhalateena inaan soo arko waqtigaa habeen bay ahayd ardee laka dhigo subaxnimada subaxdii rag baanu israacnay cabdiqays baa ku jiray rag baanu israacnay cabdiraxmaan xasan baa ku jiray xabaashii baanu dultagnay goor kulul bay ahayd berberi wuxuu ku aasayay batalaale waa meel xeeba oo aan geedka buuxda la yidhahdo mooyaane aan dhir kale lahayn aadna runtii u kulul faataxadaa loo maray. markii faataxada loo marayna waxaan anagu yidhi malaa ma haddii maanta xabaashii sii la dul yimi wax intaa dhaafsiisan ayaa malaa loo baahayay. waxay yidhahdeen waa waqti kulul gabayada markaa badi baanu tirinaynana waxaanu la doonanaa fadhi iyo jaad runtii. markaynu kaxo ma odhan karee galabta markaynu qayilayno ayaynu wixii aynu odhanayno odhanayno. marka waxaan yidhi waxaa kasii mudan waxaa xabaasha dusheyda laga yidhaahdo oon ku adkaystay runtii. waxaan yidhi markaa anigu wax kastaba aan idhaahdee mar haddaan xabaashii maanta dul joogo waxa xabaasha dusheeda laga yidhaahdo unbaa ayunbaa qiimo leh idaaya baan ku yidhi way bay yidhahdeen way dhaqaanadoo geedii dhow anu malay inuu qudhac yahay iyay fadhiistay waxyaalkaan kugu sugayna. markaa anigu xabaashii baan madaxa kaga fadhiistay waxbaan raadiyey umana aanu baran waqtiyadaasoo kale iyo halkaasoo kale wax lagu tiriyo runtii malaa waxay tijaabadii koobaad sidaa u dhacda intii hore markaa fadhiyay waxay haddaba anagu sugi kari mayne waan iska sii soconnay markaad soo dhamayso magaaladii noogu kaalay way tageen cabaar markay sii socdeen bay haddana isqabteen raggii maanta wada noolyahay ayay isqabteen waxay warid makanika haddaynu xabaasha dusheeda kaga tagno miyaynu garan karaa waxaa dhici kara. markaa waxay iska soo qanciyeen bal inay igu soo noqdaan way isku dayeen xataa inay sirsabaan oo yidhahdaan ninkan ilaah baa kulahaa waa sheeka dhacday hadda ilaahay ka dhigo maaragtay yacni iyagay maaragtay bal markaa igu qanciyaan inaanu israacno meesha ka tago waayo waxay aada maaragtay uga yidi diila xumaayeen in halkan oo kale iyo waqtigan oo kale in wax la odhan karo. laakiin waxaan aada isugu dayey afar baydna ha noqotee inaan xabaashaa dusheeda wax ka idhaahdo. kadibna heesta yare kooban ayaa muddadii dhowrka saacadood ahayd dilay bar meesha kulba aada uga dhacayayo waaban ku qooyayay muddadii dhowrka saacadood aan meesha fadhiyey heestan kooban
ayaan helay. Cilmisow hoggiisii hindisihu inuu geyn sorry taa maaha taasi waa tii dambe aan iyagaa markii dambe laba noqday waxay ahayd boqorkay huqiya ciil hagardaama lumisow hadimada kalgacal kale cilmigii u hoydow heesaha baroorta ah halqabsiga jacaylku hambaliye salaariye hiba iga guddoomo kulley waan hubaayo hawlii adduunyada heshay aayahoodii hal yar aan ku toyide jannadii ma huruudaa hal qabow ma jiiftaa hoobaan ma kuraataa habla xuuralcaynaysow kuuma heesaan waxa aad la haysaba hoo kuma yidhaahdaan wadka lama huraaye reer soo hayaamiya hayin raran ma kulanteen hor ilaahay adig iyo hodan ma ysku aragteen ma ysdhaafsateen hadal yani intaan xabaasha tegin toddobaatankiiba ilaahay naxariistii jannaha ka warabiy hodana ay ku dhimatay aan idhaahdo male toddobiyo lixdankiiba dama sideediyo lixdankiibay ku dhimatay xamar marka xamar baan waktigaa joogo marka anigu aaskii kamaan qeyb gelin laakiin waxaa la ii sheegay maalintii inay hodan dhimatay malaa meeshay ku dhimatay gurigii aan markaa deganaa kamaba fogeyn markaas su-aasha aan weydiinayaa le reer soo hayaamiya hayin raban ma kulanteen waxa weeyaan uun hodan waan geerideedii ogaa baan leeyahay xaggaama ku kulanteen wadkan lama huraaye reer soo hayaamiya hayin raban ma kulanteen hor ilaahay adiga iyo hodan ma ysku aragteen ma isdhaafsateen hadal bal maxaan haweenkiiyo dumar ugu hiloobaa ama kula heshiiyaa ugu hagar la'aadaa sawtay hirbeeniyo ku tuseen hilaacee hogol aan biyo lahayn hanfi kuu aroorsheen hirwo kuu garaaceen hungo kugu baaqeen sawtay ku hawleen ku jareen halbowlaha haadaa ku koriyeen hore kuugu riixeen hogga kuu dabooleen hoos kuugu tuureen sawtay ku heereen ku jareen halbowlaha hindilaha ku saareen gudcul kuu hilaabeen ku dhigeen habaaskee cidla kaaga hoydeen hororkiiyo waraabuhu hilbahaaga jiiteen haadda iyo xuunshadu hambadaada feenteen waxaan ugu hamranayaa hooyaa ka dhalato naaskii habreed baa iga hiilinaaye walle howlahan galo iyo heegantaan dhigo dumar lama haweysteen ragba ma hungureeyeen hanti lagama dhiideen guri laguma hoysteen hadala lama yeesheen anigoo runtii laga yaabo dareenkaasi inuu igu beeri lahaa colaad haween haddaan markiiba hooya soo qabatay hooyana warigii shalayta ka sheekeynaya heestii markaan dhameeyey baan qoladii u yeedho geedkii hoos fadhido waxaan idi haddaba waa waajibe aynu ka dul akhrino xabaashoo xabaash baanu ka dul akhrinayo kadibna waanu isi soo raacno berberaanu ka nibiyo waxaanu nibi burco dabeedna waxaa lahi bal heestii qola reer burco oo maalintaa noo tiro nala fadhiday baa layidhi bal heestii yaa yidhi heestii noo tiriyo waanu tiriyo marka markii aan tiriyo waxay yaadhi dabeelaha dira waxaa fiicnaan lahayd haddii aad cilmi boodheri heestaa dushii xabaashiisa dushii aad xabaasha dusheedii ka tirisay malaa inuu isaguna wax kusoo yidhaahdo ayaa qurux badnaan lahayd sugaanta sida loo wadaagaa waa sidaa moogtahay oo hadiyo kor dadku qaybtooday ku leeyihiin oo iyadaa wax badan dhaliya moogtay matalan heestan jawaabtii cilmi boodheri anugu saasay igaga ekayd laakiin galabtii fadhigii ayaa raggii fadhiya yidhahdeen ay yacni heleen iyagu ma aragtay ay yidhahdeen malaa waxaa fiicnaan lahayd inuu isaguna soo jogaa dabeedna waan qaatay taladaas dabeedna heestan kale ee kooban oo cilmi uu ku soo hadlayo ayaa dhalatay marka waxaan ka horreysiyey ilaa dadku mar haddaan ayta hore maqlin si ay u ogaadaan inaan anigu xabaasha tegey ayaan halkan hordhac intaan u cilmi hadlin anigaa horta hordhac ayaan u samaynaya cilmi sow hoggiisii hindisihu imuu geyn hambaliya salaadiyo heesow umaan dirin halka uu ku nool yahay hanti wuxuu guddoontee hor ilaahay ugu tegey hubisow ismaan odhan hodan sow ma weydiin sow waa nin hoydo ifkataar la haystee kama helin jawaabtii xalay fiid horaadkii sow haatufkiisii hudhudkii uu soo diray gacan haadiskiisii kama halacsan sheedo hurin bay la socotee kama hadhin barbaartii markaa hudhudkii uu soo diray baan raacay
سومان هرقلي وهي حتى ما جين طب يا ابن حبيبتي هي كو ما نورن وحولي لي هليجي اما هذا سوفري كبلا بيهستي نكال الى حد لايه يسو هلوبي هودكي حبالها هيل كيغو كيني هوغا ايغا يري حبنيا دا يسيو هورارتا لوغ ديو حبدا عيدا ماسادا اديغا هكاتشي انيغانا وريغا خوب waxa hawli joogtaa ama lagu haraadaa halad lagu ciriiriyaa hanti lagu gumaystaa dumar hooda leeyahay ragga hoos u eegaan hoogtada adduunye qofka sabir hambaystaa gudka kuma hungoobe ifka hadimadiisiyo dhibtu way horayso ma huraantan aakhira anigaa ku haysto hogol bay kur joogto onkood iyo hilaacbaa dusha iga hadheeyo hara aan gudayn baan darayaa hadhuubko hoobaan bislaataan habaqli'i dhex jooga ishu halacsanaysaa guri hoos qabow bay halabtaydu taallaa nafta waxaan u habayaa sida hooyo wiilkii naasaa horaadka iyo haareedka siiso haareedka siisiyo nirig hoota nuugo hodan iyo jacaylkeed dani igama hayso habla xuuralcaynaan haasaawiyaayo huwana hay taftoodo lagu yidhi u heeso hugunkaad maqlaysiiyo hoobaydu waa geel igu soo hormarayo hawl bay sugaysay haya nabad walaalo marka geela soo hormaraya wax horlacayntii fari waxaa ma aragtay ninka mala intii dadka loogu talagalay inka badan baa isaga la siiyo ya marka taasuu ku habtay marka waxaan jeclaa inaan su-aalo dinaa intaa maarag kaga baxo